xisbahaanka kulmiya ayaa hotel maasha allah ee magaalada sheekh munaasabad si weyn loo soo agaasimay ugu qabtay taageerayaal kasoo digarabtay xisbiga mucaaradka ee wadani. munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiro ku-xigeen barasaabka gobolka jabdheer marti sharaf kaloo aad u tiro badan, waxayna u dhacday sida tan. waxaan doontaa inaan maanta kasoo qayb galo xafladan aada u quruxda badan ee aada u shidan ee aada u wanaagsan ee aan ku soo dhaweyno taageerayaasha kasoo baxay xisbiga wadani ee ku soo biiray xisbigeena kulmiye ee aan la kala lahayn. waxaan soo dhaweynaynaa oo xafladeenna maanta daaran tahay dhallinyarada kasoo digarogatay iyo mas-uuliyiinta kasoo digarogatay xab xisbiga wadani kuna soo biirtay xisbigeena kulmiye. waxaan leenahay soo dhawaada. waxaan halkan si buuxda ugu soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta aad iyo aadka inoogu mudan ee maanta ka midka noqday xisbiga midnimada iyo horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland, xisbiga kulmiye. Asalaamu Yaasiin. waxaanan ka soo baxay xogeeye, waxaanan ka soo baxay xisbiga wadani anigoo ah xisbiga wadani xogeeyihiisii. waxa aan maanta ku soo biiray xisbiga kulmiye. waxaan halkan aan ka sheegayaa inaan ku soo biiray maanta xisbiga kulmiye anigoo ahaa muddo aad u badan xisbigii wadani oo aan ahaa kana ahaa gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Sheekh. anigoo ah gudoomiyaha degmada Sheekh xisbiga wadani iskana casilay muddo dhaweyd aniga iyo taageerayaashayduba waxaan si toosa u shaacinnaa inaan ku biirnay xisbiga kulmiye. marka xisbi soo baxo waxa lagu xisaabtami doonaa maxaa halkaasi ku gashatay. waa marka aynu ka cabanayno kulmiye ee kulmiye leedii waanu ka cabanaynaa. marka aamina waris lagaga badiyey dariiqada ma inay iyadu cabataaba mise waa inaynu inagu cabanno inaan runta isu sheegna weeyaan. waa inay iyagu cabataa. waanay lahayd inay cabato laba jeer baa guriga ay ku dhalatay ee dariiqada lagaga badiyey. yaa wuxu sheegan karaa? yaa ada kulmiyaa wax na yeelay? yaa ada kulmiyaa wax noo dhibay? maxaynu gashannay markaa kulmiye? maanta maanta haddaba 7 sannadood baa maalintaa laga joogaa. rag badan oo iminka horteeda fadhiya iyo qaar badan oo aakhiro u guuray iyo qaar aan sariirta ka soo kacayniba oo maalinta halkaanu ku shiraynay baa jooga. maanta inteenan iyo ilamada baa joogtaa. Sheekhey, maalinba idinka rumaysan mayno inay yar baa calal halkan la cararay iyo inay yar baa halkan u guuray. Sheekhey, waxa la idinka rabaa waxaa maanta kulmiye gashan lahaydeen. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Telefishinka Caalamiga Soomaali Kebel, magaalada Berbera.